ninka kaliya oo saxaafad igu dhiirgeliya waa wallaahi markuu dhinto ma u maleyn saxaafad inay jirto wallaahi billaahi abtaa waaye saaxiib waxwalba ila jecel lahaa anoo li aqoonno dadkii baray anoo li aqoonno abtaa dadkii baray waxaan lahayna markaa arkay wallaahi adawna ilaahay waxaa ka baryay cabitaa inuu jannatul firdowsi geeyo cabitaa nina uga bartay wanaag ixtiraam iyo cibaado ah xaala markaa meydkiisa aan dhaqaynay gacanta tusbaxa ugu jiray uu ku cibaadaysanayay waa ka bixin weyna gacantiisa tusbax markaas cabitaa caada ugu naxay gacan ka xaqdaranaa dishay waxaan ku sugannahay qabuuraha lagu aasayo allah u naxariistay agaasimihii telefishinka soomaali kabal cabdifataax macalin nuur qays anas maxamed soomane wuxuu ka mid yahay wariyayaashii ka shaqaynayay telefishinka somali kabal ee uu cabdifataax qays u ahay agaasimaha sidoo kale wuxuu ka mid ahay markii dhibaatadu dhacday dadkii ugu horreeyey ee la kulmay meydka cabdifataax qays sidoo kalena intii broses uu maray meydkaasi joogay isbitaalka madiina oo lagu dhaqayay marxuumka anas soo dhow bal agaasime cabdifataax qays allah u naxariiste sidee kuu soo gaartay geeridiisa cabdixafiid waa mahadsan tahay waqti saddex saac loo dhowaa saddex saac ba ahayd xaafadda agaarkeeda meesha qarax ka dhacay ma ka agdheereen oo hooya ayaa waa deganahay jugtaan maqlay markaa jugta maqlay aniga dhan waa yaxyaxay waxaan dareemi jirinaa dareemay inay wax qaldan yihiinaa dareemay markay dhacday ilaahay amarkiisa waxaa igu soo dhacday in jugta qaraxaas oo shaqadeedu wariyinimo ay tahay inaan aado waxaa dhacday maqaayaddaas sidaa taqaanaanba buliiska yaallaa waxaa fariisto inta badan wariyaasha iyo dadka mas-uuliyiinta iyo ciidanka dowladda adeegsado marka waxaa dhacday ilaahay kuma darnaade markii aan baxayba inaan ku bareeragay saaxiibade oo aan meesha ku aqaan jiray qaarkood aan wacay waa la xiriiray waa ii suurogashay inaan la hadlo qaar kale ii suurogeli weysay waxaa la ii sheegay markay wax dhacayeen in agaasime qays uu meesha ku sugnaa waa wacay lambarkiisa lama heli karo u dhahay waa ku celiyay lambarkiisa lama heli karo u dhahay intareedka waa fadhiyaa lama qabanayo markaasaan ku baraarugay in wax ii jiraan waa soo baxnay meeshii imaanay in alaa dadka dhan la qaaday oo naloo sheegay laakiin in qays uu ku jirna looma sheegin waa baxnay isla markii digfeera aadnay oo aniga iyo saaxiibo kale oo somali cable t v markaan digfeer tagnay oo emergensiga aadaynay gaari cabdibilaa oo ay wateen askarta dowladda hal qof oo dhinta oo goobta ku dhinta oo meeda yaala lahay markaan meesha tagnay oo wejigiisa aan fiiriyeyna cabdifataax qays u noqday runtii waxay igu reebtay maxay tahay calool xumo aada uga naxay markaa wejigiisa arkay siduu u burbursanaa markaa arkayna waa kasii daray cabdifataax markii aan arkay miirkayga waa ii suurogeli weysay aniga dhan si kalaa noqday waa soo qaadnay cabdifataax waxaa keenay isbitaal madiina cabdifataax waxaa la sheegay in dhiigbaxa u dhintay gaarigaa la saarnaana dhiiga buuxiyo oo ilaa lugta hoose dhiiga iyo marayay markaa cabdifataax arkayna dhammaantii shabaq u ahaa oo dhar aniga aan wata camal jaakad iyo surwaalkaan wata camal oo watay oo adidaas ah qof iska caweynaayo maqaa iska joog ahaa markaan arkay wallaahi aada uga naxay geeridiisana aada igii taabatay cabdifataax markii laga soo tabay inuu agaasimiy ahaa wuxuu ahaa saaxiibkay wuxuu ahaa ninka keliya oo saxaafada igu dhiirgeliya waa wallaahi markuu dhinta ma u maleyn saxaafad inay jirto wallaahi billaahi cabdifataax waaye saaxiib waxwalba ila jecel lahaa anoo li aqoonno dadkii baray anoo li aqoonno cabdifataax dadkii baray waxaan lahayna markaa arkay wallaahi adawna ilaahay waxaa ka baryay cabdifataax inuu jannatul firdowsi geeyo cabdifataax nina uga bartay wanaag ixtiraam iyo cibaado ah xaala markaa meydkiisa aan dhaqaynay gacanta tusbaxa ugu jiray uu ku cibaadaysanayay waa ka bixin weyna gacantiisa tusbax markaas cabdifataax caada ugu naxay gacan ka xaqdaranaa dishay ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 + 1 4 gees